kuwani waa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya gaar ahaan ururka 291aad guutadiisa 29aad ee Daljir oo hogaamiyo gaashaanle Cali Xasan Axmed Cali Cadde. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay maxay qoraxdani busta iyo sidoo kaleeta dhaxanta roobka ay u joogaan? Waa iska fududahay su'aashan jawaabteeda. Waxay qoraxda iyo busta iyo dhibicda roobka iyo dhaxantuba ay u joogaan difaacida naftaada iyo maalkaaga haddaad tahay muwaadin Soomaali ah. Kuwani ma weysana iyagu in ay helaan nolosha quruxda badan ee adiga hadda aad ku nooshahay oo ka mid ah inaad ku dhex nooshahay guri qurux badan mukeefkiisu ka daaran yahay cuno nadiif ah oo fresh ahna aad ku hesho. Iyagu ma weysano laakiin waxay taasi ka doorbideen oo nafsadooda ay u hureen si dhiigoodana ay u daadiyaan ayaa ah sidii adigoo aad ku heli lahayd nabad iyo sidoo kale nolol barwaaqo ah. Waxay mar walba u nugul yihiin in ay u geeriyoodaan dartaada. Waxaa dhiigooda u daataa adigoo nabadaada. Waxaana ay bustaasi ay u joogaan ay duurkaasi bahalada badan ay ugu dhex nool yihiin sidii adiga aad ugu noolaan lahayd nolol qurux badan. Laakiin shacab haddaan nahay kama warqabno taasi ee waxaan u aragnaa in uu yahay keliya askari dowladeed oo mushaar qaato. Balse dhabta ayaa ah ciidamadan waxay yihiin kuwa nafsadooda noo hura dhiigoodana u daadiya sidii aan u heli lahayn nolol barwaaqo leh taasoo aynu hadda qayb ka mid ah aynu haysano. Haddaad is leedahay waxay haystaan nolol qurux badan oo cunno fresh ayay cunaan halka adiga aad ku cunto cuntada mideeda ugu macaanta badan. Iyagu waxay cunaan bariiska jaayga ah oo qaleelka ah lagu cabo biyaha caadiga oo kuleelka badan. Taasina waxay tahay mid ay ku qanacsan yihiin iyagu ay doorteen si adigu ay ku badbaadiyaan. Waxay mar walba ay diyaar u yihiin habeen iyo maalinna ay u heelan yihiin sidii ay ula dagaalami lahaayeen qabaariista weerarka ku ah nafsadeena maalkeena iyo nabadeenaba. Haddaad adigu taasi ka hindhir la'dahay waxaan kuu sheegayaa ciidamada waxay yihiin kuwa anaga aan ku seexno. Haddaad maqashay heesta ah nin lagu seexdo ha seexan halkaad adigu hurdada caafimaadka badan aad hesho. Iyagu waxay ka doorteen dhafar iyo sidoo kaleeta heegan joogta ah si ay cadowga ay kaaga ilaaliyaan. Gaashaanle Cali Xasan Axmed Cali Cadde iyo ciidamadiisa uu hogaamiya oo ah ururka 291aad guutada 29aad ee Daljir waxay had iyo gooraale ay diyaar u yihiin ama baheegan u yihiin duurkana ugu jiraan si ay shacabkeena ay nabad ugu seexdaan. Caruurtooda iyo reerkooda waxay ugu tageen ay duurka u aadeen in anagu aan helno nabad iyo sidoo kale deganaan taasoo iyagu ay mar walba diyaar u yihiin. Haddaan nahay shacabka waxaa loo baahan yahay in mar walba aan garab istaagno heel iyo hoow iyo dhiirigelin baan la istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.